qoraal ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ee wadan iyo ucid ayaa lagu shaaciyay guddi ka kooban 10 xubnood kuwaasi oo isbahaysi ay ka sameysteen labada xisbi mucaaradka ee Soomaaliland ee wadan iyo ucid gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciir oo xisbiga wadan iyo hoggaamiye iyo Faisal Cali Waraabe ayaa ku heshiiyay sidii ay u qaybsan lahaayeen isla markaana xisbiyada mucaaradka Soomaaliland aanay u bixin lahayn shirgudoonka golaha wakiilada Soomaaliland iyo sidoo kale maayirada kasoo baxay 22 degmo ee Soomaaliland ee doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ka dhaceen 23kiima isla markaana natiijadii u dambeysay lagu dhawaaqay xalay. Ismaaciil Yare oo ah xubin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadan iyo warbaahinta u sharaxay qodobada iyo guddida isbahaysigaasi ka kooban yahay ee xubnahan ay u magacaabeen ayaa sheegay markii labada xisbi qaran hoggaankooda uu ka shiray go'aanna la gaaray iyaguna ay guddoomiyeen. Warqadani waxay tilmaamaysaa, qoraalkana tilmaamaya, waxay ku socotaa dhammaan mas-uuliyiinta hoos ku qoran. Waxay ogeysiin kula guddiday fulinta xisbiga Ucid, waxay ogeysiin kula guddiday fulinta xisbiga Wadani, waxay ogeysiin kula xildhibaanada labada xisbi, wakiillo iyo deegaan ee uga soo baxay labada xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Ujeedada taariikhdu maanta bishu waxa weeye waa lix, waa bishii lixaad 2021. Ujeedada qoraalkani wuxuu yahay magacaabis guddida isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ee hoggaanka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Qoraalku wuxuu dhigayaa sidan soo socota: markii ay darseen labada xisbi baahida loo qabo in la sameeyo guddi isbahaysi, markii ay u muuqatay in la dardargeliyo howlaha wada shaqaynta labada xisbi mucaarad, markii ay sameeyeen wada tashi hoggaanka sare ee labada xisbi mucaarad, markii ay ku qanceen xisbiyadu waayo aragnimada iyo aqoonta guddida. Maanta oo taariikhdu tahay 6 June 2021, waxay hoggaanka sare xisbiga mucaaradka ah ee Ucid iyo Wadani magacaabayaan guddida isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ah ee hoggaaminta golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Tirada u horeysa ee xisbiga qaranka ee Ucid uu soo saaray guddidaasi waxay ka kooban yihiin 5. Ka koowaad iyo xilkoodaba, ka koowaad waa mudane Siciid Cumar Axmed Siciid Ucid oo dhinacayga midigta taagan ayaa kow ka ah, waa guddida xisbiga Ucid ayuu ka mid yahay. 2. Mudane Shucayb Maxamed Muuse guddida xisbiga Ucid. 3. Mudane Axmed Maxamed Allaale guddida xisbiga Ucid. 4. Mudane Maxamed Cali Bilaal guddida xisbiga Ucid. Mudane Bashiir Xasan Xamari guddida xisbiga Ucid. Guddida xisbiga Ucid waxay ka kooban tahay 5 xubnood oo ka wada shaqayn doonaan 5 xubnood oo ka tirsan xisbiga qaranka ee Wadani. Guddidan ayaa la filayaa inay ka shaqeeyaan sidii ay maayirada gobollada Soomaaliland iyo ku-xigeenada iyo shirgudoonka golaha wakiilada Soomaaliland u qaybsan lahaayeen labada xisbi mucaarad, isla markaana ay dhinac kooxa uga noqon lahaayeen xisbiga talada haya ee kulmiye, kaasi oo hadda la filayo in laga qaado dhammaan xildhibaanada ku matalaya golayaasha ama maayirada ku matalaya golayaasha deegaanka iyo shirgudoonka golaha wakiilada Soomaaliland. Dadka ku nool deegaanada Soomaaliland ayaa soo dhaweeyay isbahaysiga, taasi oo ka dhigan in xisbiyada mucaaradka awood ku yeeshaan golayaasha deegaanka iyo sidoo kale wakiilada, kuwaasi oo sanadihii u dambeeyay uu haystay xisbiga talada haya ee kulmiye. Ilyaas Cabdicali Raadiyo kulmiye Hargeysa. Qoraal ka soo baxay xisbiyada mucaaradka Wadan iyo Ucid ayaa lagu shaaciyay guddi ka kooban 10 xubnood kuwaasi oo isbahaysi ay ka sameysteen labada xisbi mucaaradka ee Soomaaliland ee Wadan iyo Ucid. Gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciir oo xisbiga Wadan iyo hoggaamiye iyo Faisal Cali Waraabe ayaa ku heshiiyay sidii ay u qaybsan lahaayeen isla markaana xisbiyada mucaaradka Soomaaliland aanay u bixin lahayn shirgudoonka golaha wakiilada Soomaaliland iyo sidoo kale maayirada ka soo baxay 22 degmo ee Soomaaliland ee doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ka dhaceen
كوبي إسودن كيما إسلامر كانا نتيجة يودن بيسي لغودة واقعي حالي إسماعيل ياري أو آه حبين كاترسان حسبقا معارض كيا وداني وورباين تاوش الرحي قدبادا يو قدي دا إسماعيسيقا سيكو كوبين يحايا حبنهاني أمغا عابين أيا شيغي مركي لبدا حسبقا رن هقان كويد وكشري وقان اللقارين يقنا يقدوميين ورغدان الواحد تلمام إسا قرال كانت تلمام يا وعكس أتادمان مسؤولين تغوص كقران وحي وغيسون كل قد دا فلنت حسب قويد وحي وغيسون كل قد دا فلنت حسب وطني وحي وغيسون كل حلد بأن هذا لبدا حسب وكيلو يديغان إيه وصوا بحي لبدا حسب قران إيه مريد سمالا وكيدات تاريخ لما أنت بشو وحي ويالح وبشي لحد لباطن لباطن إيه كون وكيدات قرار كنوحي هاي مقع عابس قد دا إسبهايسيقا حسبية دا معارضكا ايه بانكا قولها وكيل لغا ايه قلواشا ديگان كتشف وريد السمالة قرار كوحي بغي يسين صوصاتا مركي اي درسين لبدا حسبي باهيد هاللو قبو إلا سنوية قد دي إسبهايسي مركي اي أمو قطي إلا دردر جليو هولها وضا شقين تلبد حسبي معارض مركي أي سمايين وضا تشي هجانك السلاء إيه لبد حسبي معارض مركي آن مركي آن مركي أي كوقن عين حسبي يدو وهي أرقن مدى إيه أقول تقود ده ما أنت أي تاريخ دو تهيل لحدي تشون لباتن كوبية لباتن وهي هجانك السلاء حسبي معارض كاه ايه او عيديا وداني مقعابا ينقود دا اسبهايسيقا حسبيا دا معارضكا اه ايه بامنتا ولا وكيل لدا ايه قولا ياشا ديغان كتشبوريا دا سومالي لان ترادا اوها الرئيسة ايه حسبيا غران كا ايه اوهد وصوصا راي قود دا سواحي كاكوري يشم كاكوواد ايه حل كودة با كاكوواد وامودان سعيد عمر احمد سعودود ودين عيجا مدك تتاقن ايه كوكا وقد دي حسب الويد ايه كم دي هاي لبا مدن الشعيب محمد موسى قد دي حسب الويد صدح مدن احمد محمد الله لي قد دي حسب الويد افر مدن محمد علي بلال قد دي حسب الويد مدن بشير حسن حمري قد دي حسب الويد قد دي حسب الويد وحي كوكو بانت هاي شنطة حبنوط وكوضا الشقين دونان شن حبنوضا كتر سن حسبقا غارن كي ايو وداني قد دانا يا لفلا يا اينا كشق ايان سيدي اي ماي رضا قبل لدا سومالي لان يو كوحي ايان لدا يو شرق دون كقلها وكي لدا سومالي لان وقايب سن لها ايان لبدا حسب معارض اسلامر كانا اي دينا عكوحا وقن نقول لها ايان حسبقا تلدا هيا كل مي كاسي او هادا لفلا يا ان لغا قادو دمان حلوان لدا كومة تليا golayaasha ama maayirada kuma talaya golayaasha deegaanka iyo shirkadoonka golaha wakiilada Soomaalila dadka ku nool deegaanada Soomaaliland ayaa soo dhaweeyay isbahaysiga taasi oo ka dhigan in xisbiyada mucaaradka awood ku yeeshaan golayaasha deegaanka iyo sidoo kale wakiilada kuwaasi oo sanadihii u dambeeyay u haystay xisbiga talada haye kulmiye Ilyas Cabdi Cali Raadiyo kulmiye Hargeysa